maamulka koonfur galbeed ayaa u magacaabay guddi loo xilsaaray fatahaadda wabiga shabeelle uu ka sameeyey degmada qoryoole iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose. xuseen cali geesay wariyaha rtn ee baydhabo ayaa ka warramay. maamulka koonfur galbeed oo uu maanta magacaabay guddi loo xilsaaray fatahaadda wabiga shabeelle oo uu ku fatahay degmada qoryoole ee ka tirsan gobolka shabeellada hoose. goobta magacaabista ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed maxamed xasan feqi, qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka koonfur galbeed. magacaabista guddiga ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta maamulka koonfur galbeed soomaaliya, ugaas xasan cabdimaxamed. markuu tixgeliyey ahamiyadda ay u leedahay gobol goboleedka koonfur galbeed soomaaliya in la helo guddiga gulmadka fatahaadaha roobabka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ee heer wasiira, markuu dhagaystay tala soo jeedinta golaha wasiirada ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya, wuxuu go-aansaday sooreen laga bilaabo taariikhda oo maanta ah wasiirada magacyadoodu hoos ku xusan yihiin inay yihiin guddiga gulmadka fatahaadaha iyo roobabka heer wasiir ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. nambar kow, cabdiraxmaan ibraahim aadan sate, wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha guddiga. nambar labo, maxamed madoobal nuunow maxamed, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka. nambar saddex, binti ibraahim cali, wasaaradda gargaarka xogeynta guddiga. nambar afar, sheekh xasan ibraahim lubguur, wasaaradda garsoorka xubin. nambar shan, xasan xuseen maxamed, wasaaradda amniga xubin. nambar lix, ibraahim aadan cali najax, wasiir dowlaha madaxtooyada xubin. nambar toddoba, cabdulaahi aadan axmed balaag, wasaaradda gaadiidka xubin. nambar siddeed, xasan cabdi maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta xubin. nambar sagaal, mawliid xasan sheekh, wasiir dowlaha qorsheynta xubin. nambar toban, warsame maxamed dhaqane, wasaaradda ganacsiga xubin. koob iyo toban, isaaq cali subag, wasaaradda caafimaadka xubin. laba iyo toban, aadan xasan maxamed, wasaaradda tamarta iyo biyaha xubin. saddex iyo toban, faaduma maxamed xasan faayow, wasiir dowlaha dib u dejinta xubin. afar iyo toban, cabdulaahi maxamed aadan farey, wasiir dowlaha arrimaha gudaha xubin. shan iyo toban, macalin maxamuud maxamed, wasiir dowlaha bay-ada asna xubin. xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane maxamed xasan fadi. gabagabada goobta waxaa hadal kooban ka jeediyey kusimaha madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya maxamed xasan feqi. waxayna guddigaasi mar kastaba la tashi iyo wada shaqeyn buuxda la samayn doonaan guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmada. waxaana faraynaa guddigaasi ilaahay inuu hawshaas ku fududeeyo, daacadna ay ka noqdaan ummadooda dhibaatada haysata kuwii ka bixinay noqoto caalamka iyo dowladda federaalkana. waxaan uga fadhinaa annaga waa dadaalaynaa, cidda uma fariisanayno. caalamka waxaan ka codsanaynaa inay iyo dowladda federaalka inay si degdeg ah ay gacan noo siiyaan, maadaama guddigii maanta aan ku dhawaaqnay dhibaatooyinka jirana insha allahu kariim waxaan u gudbinay guddigay u soo direen ee heer federaal. dhibaatooyinka meelahay ka dhaceenna iyo dhibka kaloon ka cabsanayna way badan yihiin. ilaa iyo bokool biyaa fadhiyo, ilaa iyo baraag intuu dhexaysa biyaha noo fadhiya fatahaadda marka laga hadlo. sidaa darteed in dhaggaar inuu caalamka kusoo firiya rajaynaa. waa mahadsantihiin guddigiinii na soo gaaray qiimeynta iyo geynta warkaana, idinka ayaa mas-uuliyadda idin. xuseen cali geesey, rtn baydhabo.